السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نسحب شرفت بدن سورة هذا مركل بسورة هذا مو خالكلي ولكن زعيم كان اسمه نوتس في كانون كروس اوف برو مركل ايو حاند الله يقوم اسنتي سيد مرة بعد الله صحته مو خالد جانو كان كسو دينو هسي اولا قرينا سام شر قرينا سام قفكو عسو بجانو كادو كسو بيري وحن كلين هاي سورو اوكي مو خال كان وحوارون تي مو خال عنوار كينو مهم يهي وانا مو خال او صار دي ولا يوتيوب شانل كي سالي رهدو شاكر تيوب انا وحنا مركاسي عيوان كي سوي هاي سيدا هادا ان كان اصوى قرأي او كلام turkiga ha u soo guurin shantaan asbaabood dartooda ay yiri waa walaal kulli ku dhaqan wadanka turkiga maadaama ay jiraan dad badan qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ka imaanaya dibadaha una maleenaayo ama door bidaayo in wadanka turkiga markaas ay deegaanka dhigtaan caruurtooda meesha ku korsadaan wax ku bartaan oo haddana xilidii ugu dambeeyay sidoo kale markaas ay cabasho ay ka soo bixisay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka turkiga ayaa muuqaalkan markii aan arkay waan dhageystay markii aan dhageystayna waxaan isiri bal si ay fariintan u noqoto mid dad badan ama intaan hadda ay gaartay in ka badan sii gaari karta adigana dhankaaga ka share garay marka qaabka share gareynteeda aan u isticmaalay ayaa waxaan ka dhigay marka inaan muuqaalkan daawano aan dhageysano shanta qodob ee walaalkan uu sheegayo weliba anaga soo koobayno inta ugu muhiimsan iyo sidoo kalena xitaa anigana wixii oo fikir ahaanteedana inaan dhinac kaga darsado deganaanshihii oo aan sahlanayn hore turkidu soomaalida way soo dhaweeyeen deganaanshuhu aada buu u fududaa qiimuhuna aada buu u yaraa waa qodobka koowaad laakiin soomaalidii oo soo badatay waxa ay sababtay deganaanshihii in soomaali badan loo diido dad badan in rejecti lagu sameeyo iyada oo aan qaybtood wax sababa loo sheegin qof dalbaday iqaamadii oo 3 bilood kaliya la siiyey dad 1 bil kaliya la siiyey baan arkay iqaamadihii waxaa ka taagan dhibaato dhibaatadaasina waa dhibaato soomaalida in dalka lagaga yareeyo la doonayo red sign waa sida galbeedka oo kale xitaa wadamada qaar waa sidaas marka magaalo ama caasimad ahaato ama caasimad labaad oo kale ahaato marka ay magaalo ajnabiga buux dhaafiyaan oo ay gaarto heerka dadka magaaladaasi ama wadankaasi iska lahaayo u dhashay intii ay ugu talagaleen ama islahaayeen in ka badan ajnabiga marka uu ku noqdo oo ayna dabcan inay ka yareeyaan talaabada ugu horeysa ay qaadayaan waxa waaye in yacni meelaha maamulada xafiisada maamulada yacni maaragtada ee dowladda hoose yacni wasaaradda arrimaha gudaha oo kale in meelahaasi dadka culays laga saaro haddii warqad uu u baahan yahay deganaashihii ama guri kiradii ama waxyaabahaasi adiga in culays laga saaro taasna markaasi waxay ka dhigan tahay si yacni dadka toos wax looguma sheegayo laakiin waxaan rabaa in dadka culays lagu saaro si ay gadaal ugu durgaan amaysan ugu soo degdegay meesha waxaan la kulmay nin dhalinyaraayo Soomaaliya oo aqoon fiican luuqadda turkiga u leh oo ii sheegay qof waday qof xanuunsanaya oo kooma ku jiro dhakhtarka ku jira in uu tagay immigrationka dabadeedna uu dalbaday iqaamada in loo cusboonaysiiyo waraaqihii iyo dokumentyadii ka dhinaa ayaa la weydiiyey markuu dokumentyadii soo wada dhammaystiray ayaa waxaa lagu yidhi warqadan saxeex warqadda waxaa ku qoran af turki isagu xabad kama fahmayo wuxuu is yidhi in dokumentyada lagaga qabtay ayaa warqaddan lagaga saxeexay waanu saxeexay guriga waxaa ugu yimi in iqaamadii loo diiday oo uu dalka isaga baxayo markii ay u tageen maanta waxa ay u sheegeen oo ay tuseen waraaqaha aad soo xiraysay waxaa ku jirta warqaddan ah waxaan codsanayaa in la iga kansal gareeyo ama la ii yacni aan iska celiyo iqaamada iyo deganaanshaha dalka turkiga ayaa ku jirtay si ula kaca loo kordhiyo tan waxay ku tusaysaa marka yacni dadaalka loogu jiro in dadka lagu kala dhimo marka tan oo kale hadda laakiin waa khiyaano qolyaha immigrationka joogay in soomaalida ay ku soo bateen dalka turkiga aadna xaddaaf u noqdeen sidaa awgeedna la doonayo in la kala yareeyo hore iraniyiinta saasoo kale ugu soo batay rejecti badan baa la siiyey dib bay uga guureen iminka soomaalidii bay ku socotaa dad badan baa iminka dib u guuray qaybi kenya u guurtay qaybi uganda u guurtay qaybi meelo kale iyo maleeshiya iyo soomaaliya iyo yurub iyo meelo loo kala noqday caruur baan ku korsanayaa dalkana waan deganaanayaa ma odhan kartid mar haddii lagu leeyahay sabab haddii aanad sheegin rejecti baa lagu siinayaa dalka waa inaad ka baxdaa fiisa cusubna soo qaadataa marka waa waxaad haddii sabab aaday sheegin meeshan ma deganaan kartid waxa waaye
culayska ugu horeeya oo qofka meel uu rabay inuu dego degnaansho uu ka sameysto oo yani deegaan uu ka dhigto markaas iyo celin karo qodobka labaad sababta labaad waa caqabad xagga ganacsiga iyo shaqada qofku markuu dal soo dego taa inuu shaqaysto rabaa inuu ganacsado rabaa ganacsiyada soomaalida caqabado badan ba haysta caqabadaha waxaa ugu weyn caqabada ah dadka shaqeynaya ee ganacsiga ka shaqeynaya Soomaaliyeed ayaa waxaa loo diidaa warqadda la yiraahdo ama kaarka la yiraahdo work permitiga hadii ay markii hore noqotay in degnaanshaha qalqal la iska gelsho haddana qodobka labaadna uu yahay yacni shaqada oo qofka loo diidaayo warqadda work permitka ama inuu meel uu maaragtay uu ku furto meherad oo kale ama wax uu samaysto haddii taasna culayska labaad uu yahay waa laba culays oo aada u waaweyn saddexda qodob ee kala soo socdo waxay noqon doonaan laakiin labadan qodob ama labadan sababood waa laba sababood oo aada u waaweyn oo maaragtay qofka haddii uu mid ka badbaado uusan midda kale ka badbaadin horta midda degnaanshaha lagama badbaadi karo laakiin tan waxaa laga yaabaa midda shaqada qofka waxaa laga yaabaa inuu meel kale ka shaqaysto ama waxyaabo kale inuu samaysta laga yaabaa maxaa ku xidhan waxaa ku xidhan afar ama shan qof oo turki ah in goobta laga shaqaalaysiiyo dabadeedna hal qof oo ajnabiya loo ogol yahay qofkii rabo qodobadan faahfaahintooda inuu si fiican ugu dhegaysto waxaa markaasi uu kasoo daawan karaa channelka Shakir Tube isaga ayaa si fiican u faahfaahinaya waa muuqaal soconaya 15 daqiiqo qodobka labaadna midkaa sahliya intaana qodobka saddexaad aan u gudbin waxaan ogahay in yacni adiga mar bilo ka hor markaasi ay jirtay cabasho badan oo ka imaanaysay wadanka turkiga oo dadka markaasi ay ku sheegayeen bulshada soomaaliyeed ee meesha ka ganacsato in ma aragtay culays fara badan ay la kulmeen in xarig ay la kulmeen in ay la kulmeen dukaamadoodii ama meeloodii oo la xiro iyo kadib haddana ma aragtay waxyaabo badan oo dusha laga saara ama qasab looga dhigo sida meesha yacni shaqadu ay ka socotay xitaa in dad kala oo Turkiya markaasi loo keeno si ay meesha shaqaale uga noqdaan macnaha waa noo fiiri ama noo indhaindheeya waxa meesha ka socdo caadiya macnaha dee taasna maaragtay dee wax sahlan maahan qodobka saddexaad caqabad xagga waxbarashada ka jirta waxbarashada aynu ognahay Turkiga aynu nidhi waa bilaash gaar ahaan waxbarashada iskuulada ayaan ka hadlayaa jaamacadda qof waliba wuu iswadi karaa ta iskuuladu mostly ama 900 boqolkiiba waa af Turki ilmaha af Turki wax kuugu bartay berri marka uu iskuul ingiriisha tago soomaalidu waa dad reer guuraay oo Turki kuma hakanayaan meelo kale ay tagi doonaan ingiliish markuu tago dee ma fahmayo dhibaataa kala kulmaysa meel carabi lagu dhigayo markuu tago maya ma fahmayo martibuu ka noqonayaa markaa luuqad gebigeeduba dalkan ku xidhan waxbarashadeedu way iska adag tahay iskuullada dadku ay ku sheegaan inay international yihiin oo in badan oo ka mid a aan international ahayn laakiin ingiliish wax lagu dhigo iskuulada noocaasina qiimahooda aad buu sarreeya taas caqabad way noqon kartaa laakiin uma cuslo sida hadda labadii qodob ee hore uu isaga markaasi uu kasoo dhawaajiyey oo kale uma cuslo oo mana noqon karto wax deal breaker ah oo maaragtay qofku isaga daayo inuu Turkiga soo guuro sababtoo ah luuqad haddii ay noqoto dadka waddankooda aan ugu tagnay luuqadda ay wax ku dhiganayeen iskuulada waxbarashada siday yihiin luuqaddii ay ku baxayeen taasoo kale aan la qaadan karnaa hadhowdii caanugaaga in luuqadda kalena aad si kale aad u barto ama si kale uu isku baro ayaa maaragtay de ka kaafinaysa keliya hadii uu rabo inuu waxyaabo kale ama dhinac kale markaas intuu u wareego ama waddan kale u guuro uu wax ka barto muhiimadda waxay tahay waxbarashadiisa ama shahaadada uu iskuulaadkaasi ka qaatay ma la aqoonsan yahay hadii shahaadada la aqoonsan yahay kolay luuqad yacni saas caqabad aada u weyn ma keenayso yacni hadda waddamada yurub oo kale caruurta guulada waxay ku aadaan ama wax ku bartaan luuqadda waddankaas keliya marka loomana fiiriyo luuqaddan intee international ka tahay iyo intee looga hadli doonaa iyo looma fiiriyo marka yacni taas horta waa taas oo kolay ma u malaynayo qodob oo culus sida labadii qodob ee hore qodobka afraad waxaa jirta caqabad dhankii barashada diinta islaamka ah ubadka soomaaliyeed marka halkan la keeno ama qoys uu soo guuro wuxuu u baahan yahay qur-aan inuu barto wuxuu u baahan yahay ilmihii goob waxbarasho diimeed uu ku helo waalid badan oo qurbaha ka yimaada waxa ay u yimaadaan Turkiga si ay dhul gaalo ugala soo cararaan iyo dhaqan xumo dhaqan islaam iyo dhul islaamna u yimaadaan Turkiga waynu ognahay oo dalalka reer galbeedka dhaqankiisa leh ayuu ka mid yahay waxaa taa u dheer malcaamaduhu sharci weyn kuma haystaan ama malcaamadaha malcaamad baan furanayaa laguma ogola inaad ku furatid
waa laga yaabaa inaad ku furan kartid inaad goob dhaqanka dadka lagu baraan furanaya, goob ciyaalka lagu dhaqankii iyo soo jireenka iyagii iyo taariikhdeeda aan uga sheekeynaan culture, yacni inaad ku furatid waa suuragal. Dad badan markaa dhibaatooyin baa ka qabsaday goobo waxbarasho iyo malcaamado furnaa oo la dhibay oo qaybtood la xidhay ayaa jira. Okay, taasna ayadana laftirkeedana waa qodob muhiim ah. qoysaska soomaaliyeed ama dadka soomaaliyeed oo soo degaya turkey kolay waxaa qayb ka ah, yacni waxyaaba ay u soo degayaan in caruurtooda waxbarasho markaasi diimeed ay helaan. kolay sida hadda uu walaalkan shaakir sheegay aniga uma malaynayn, hadda aniga ahaan 7 sano laga joogaan umalaynayaa markaan markii iigu dambeysay aadaan kore anigoo wadan mise meel iska maraayo oo kale inaan aadaan maqlo. aadaanka salaada inaan maqlo xilligaas anigoo iigu dambeysay haddana waxaan ogahay oo dad badan markaasi ay ii sheegeen oo xitaa ama dad badan soo duubeen aan arkay in turkida masaajidada markaasi ay yihiin kuwa aadaankooda ama idaankooda kor laga maqlo maasha allah. balse waxa iga sii yaabisay inta uu walaal shaakir ka dhawaajiyey oo ah in xitaa malcamadaha ama dugsiyada qur-aanka in si caadi ah oo free ah aadan u furan karin oo dugsiyaan meeshaan ka furnaaya caruurta qur-aan iyo diinta aan baraaya aadan dhihi karin oo aada kusoo gabanayso dhaqan iyo waxyaabaha, sababtoo ah taas inta wadamada galbeedka ayay dadka ku haysataa. marka ay dadka masaajid ay furayaan ama ay rabaan inay masaajid sameeyaan, taas oo kale kusoo gabadaan oo waxay yidhaahdaan meel oo ma aragsade dhaqan aan sameyneyna ayay yidhaahdaan, marka lacagtaasi waxaa laisugu ururinaya ama qaabkaasi ama ulajeedada loo socdan markaasi ay tahay in masaajid la dhiso oo la sameeyo ama la kireeyo. marka intan oo meelahani ka jirto isla ayadaas oo kale haddan inay wadanka turkiya gudaheeda ka jirto, yacni wax oo aad iyo aada la yaab u leh waaye, anigana ma filaynin horta. qodobka shanaad ee u dambeeya, qofku xuquuq ma leh xuquuq qofka ajnabiga ah. qodobka shanaad waxa waaye taas qofka xuquuq ma leh haye bisin. qof waxaad arkaysaa oo aan la kulmay anigu guri meesha ka iibsaday oo la leeyahay iqaamadii rejecti baa lagaa siiyey, waa lagu diiday dalka ka bax. waad ogtihiin qofka soomaaliya marka uu tago sida uu kusoo helo fiise aada bay u adag tahay, dhibaatooyin badanna way ka maraan. marka dhibaatooyinka xuquuqdii qofkan ku doodaya war hanti baan ku leeyahay dalka ma jirto. qofka guri ku lahaa meesha ciqaamadiis ka dhacday oo layidhi ciqaamada laguma cusboonaysiinayo dalka ka bax, waa la gartay taas. laakiin qofkii hantidiisana maxay noqonaysaa, macnaha toos marka loo raaco oo qofkii taas raba inuu dabagalo, yacni maxay noqonaysaa marka qofka gurigiisa maa loo iibinayaa, qiimihiis maa loo celinayaa, macnaha qofkaas arrintiisa maxaa lagu xalinayaa mise maxaa lagu xaliyay? kolay jawaab inuu na soo siin doonaa rajeynaya walaal shaakir hadduu muuqaalkan uu daawado. laakiin yacni sidaas haddii ay u tahay yacni waa wax aada iyo aada la yaab u leh. marka waxaad moodaa xuquuq qofku xuquuqdu u baahnaa dalka kama helo? walaalkan soomaaliyeed oo dee isku xilqaamay inuu dadka informationkan quruxda badan uu soo siiyo aad iyo aad horta u mahadsanyahay, ugamaad celinayna dad badan waxaan umaleynaya inay wax ka faa'iideysanayaan ama ogaal uu ka siinayo oo qorsheynaya markaasi inay wadanka turkiga usoo guuraan, yacni waxna ma kasoo galayaan isaga gooni ah in uu ka celsho micnaha dad soomaaliyeed meelay usoo guuri lahaayeen. laakiin wax uu arkay ama uu si u dareemay ama loo sheegay ayaa un intuu markaa uu isku soo uruushay oo isku xilqaamay inuu dadka warbixintan ugu soo gudbiyo. markale waxaan leenahay waa maadsantahay. marka la isku soo dardar, marka kolay anaga soomaali ahaan way jirtaa wax aan ku qaldanahay oo dadka ugu fafiican adduunka ma nihin, oo taas sababtoo ah dee wadankeenaba calaamad u ah oo tusaale u ah markhaatina u ah. laakiin haddana ma aragtay dee mar walba qaladka anaga ma nihin, mararka qaar waa nalaga qaldanaan karaa, mararka qaar yacni wax inta aan sameyna inka badan ay maaragtay xaaladdu ay noqon kartaa. marka mar walba anaga yaan is eedaynayna, haddii aan wax isku eedaynayna un aan isku eedayno qof walba iyo dhankiisa inuu wanaag uu ka sameeyo, sababtoo ah adigoo jooga waddan ajnabi ah haddii aad gasacaad biyo ka cabtay aada waddada ku tuurto oo lagu qabto oo lagu yiraahdo qofka adiga aataa sheeg oo maaragtay dee joornaalada lagugu soo qoro, waxaad ma aragtay dee aada jaa'ifaysatay aada hoos ula dhacday dhammaan dadkii soomaalida ama magacaasi sheeganaya oo meesha kula deganaa. haddii wax wanaagsan aada samaysana sidoo kale
كرات وسوقات سوور البو ان لين هي وقاب درن دد كودن ما ودا سمين لكن دد كي انغا نغاميد اها او سوور كاسي خن غدبناي ايا تودي فافتي او بدتي ماركا حديت اس بدل كيدن ان وح وناغسن ان سمين انغا وما ملينايو ماركاسي ان لا دبسد اني نكونيسو سوور بو ان ميل او بدنو مقال كان انت سكتو جاك بينينا دماتين وما سنتين انت مقال كان عداوتين انت مقال كان كل دور راح ينكي تجا نبدا.